شن شقاق وعاد قبان كرتو حدا واسلا حدا وان كاقا باحنين واح خبرد اه واح شهادة جامعة داد اه واح اقون اه اسلا مركا هانا مالين كستعدكو سمين كرتو لعاكا بدن لباطن دولار الى صدن دولار الى ما بقول دولار سيدو كلا بيشي واحا شغيسان كرتا الى لح بقول او دولار لكن ادقا ما تهقوفو باهن نفتيس انو هرومريو اسكد دا فكرتها قلب بجبنتا اسكي اللو واليري اسكي اللو واحاس واساس waxaan ku rajaynayaa hadii aad tahay qof dadaal badan oo naftiisa raba inuu sinna u dafaraysan horumarkeeda muqaalkan waa kaaga laakiin hadii aad rafid ina iska kaftantid ina iska sheekaysatid ina shukaansi baashaal ku jirtid time is yours wa baashaal kartaa laakiin waxa raba muqaalkan inaan u soo gudbiyo dhalinyarada halkan ku xiran oo daadooda u badan ay tahay shaashada ugu jeeda maalin hor waa idin sheegay laakiin shaashada ka fiiriya daada u badan ee muqaaladan daawado waxay ka bilaabataa 18 jir ila iyo dabcan afar iyo labaatan jir maybe afar iyo labaatan jir ilaa afar jir inay ku jiraan dhalinyaradaasi waxay ku jiraan xilli ugu muhiimsan ee naftooda ku qaban lahaayeen yaa war inay ku daarinin yaana maaragtay hordhac ku dheeraanin waxaan rabaa inta barnaamijkeen ee tusi u taabsi aanan shaashada isugu tagin inaan arrin muhiim idiin sheego muuqaalada aan soo gelinay youtube-keena oo dhan waxaan ku bixinaa abaalmarin ama give away dad badan runtii isoo weydiiyey abaalmarinada cabdishuur oo aan naga ballan qaad aaween dad badan ayaa runtii isoo weydiiyey maalin walba qara isoo diro qara email isoo diro qara text isoo diro laakiin dhamaantii waxaan rabaa inaan sheego abaalmarinadii muuqaalkan oo kala ah ayaan ku soo bandhigi doonaa ama live ayaan soo geli doonaa sidoo kalena waxaan ku soo daabici doonaa qaybta community-ga ee youtube-keena iyo qaybta istriga ee facebook-keena marka hadii aad facebook-ka follow ku saaran yahay oo sidoo kale 5 rates aad ka dhigatid oo marka aad follow gareys kadib 5 rates aad ka dhigatid si farriimo degdeg ku soo gaarto ama youtube-keena ugu saaran yahay subscribe oo aad maaratay samaysatid ee gambalalka aad furatid farriintan waxay kugu soo gaari kartaa si degdeg ah marka waxaan rajaynayaa adiga inaad ka mid tahay dadka hore u guuleystay oo muuqaaladoodu aan arki doono sidoo kale waxaa jira dad fara badan oo runtii mar walba isoo weydiiyo abaalmarinta sida uga qayb gali karaan way fududahay in yar dhigayso muuqaalkan oo dhan wada daawo muuqaalka oo dhan marka wada daawatid muuqaalka like saar saddex qof oo la share garay whatsapp messenger ama facebook aad xitaa ku share garay marka intaas sameysid waxaan rajaynayaa oo aad shuruudahaas buuxisid in abaalmarinta aad tartanka qayb ka tahay sidoo kale waxaan ku xasuusinayaa qaybta commenting inaad nagu soo qortid sidaan raac si ka duwan ma aha waa magacaada bracket fur waxaad ku qortaa abaalmarin sida ay u qoranto kale kadibna waxaad ku qortaa daqiiqada ama saacadda aad ogaatay in abaalmarintaasi aad ku tartantay haddii sidaan aad raacdid waa hubaa tartanka qayb ka tahay saaxiibyaal intaas markaa kaga nawaan hordhaca maanta aan guuda galno shan shaqo oo isla hadda aad ku shaqaysan kartid internetka isla markaasina maanta laga bilaabo aad noqon kartid booska naftaada waayahay marka ugu horeysa haddii aadan muuqaaladii hore daawan ama aadan fiverr sida loo gala aqoonin waxaad dhamaanaysaa videogan kadibna waxaad ku dhufanaysaa freelancer midkii ku qoran tahay waxaad halkan ka heli doontaa insha allah haduu ilaah yiraahdo linki aad ka diiwaangelin kartid linkiga fiverr sign up now linkigaas aad ku dhufanaysaa haddii aadan fiverr account ku lahayn hadda soo samayso okay halkan ayuu ku keeni doonaa marka halkan ku keenay fiverr ana hadda waa leh fiverr oo ay furan yahay waa kaas oo u jeeda sawirkayga okay qof aan lahayn laakiin waxaa laga yaabaa in muxuu ahaa uu yiraahdo soomeyso account markaas sameysanaysid nama dhibadno muuqaal hore ku sharxay qaybta description waa yaalaa haddii aad tidni yacni youtube keena gal muuqaalada aan hore usoo gelinay daawo okay marka aad sidaas timaadid shanta shaqo oo maanta aan qaban rabno ayaan degdeg u gelinaa insha allah haduu ilaahay yiraahdo marka fiverr waa kan laakiin marka hore intaan fiverr gudagelin waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin aad u muhiima u ah xaggee shaqada aan qabanayo ama shanta shaqo ee aan qaban doono ee fiverr horta marka hore aan si fiican u fahanno fiverr waa place ay ku kulmaan qof shaqo rabo in loo qabto iyo qof rabo inuu shaqo qabto waa adiga oo rabtid inaad samaysid shaqo iyo qof shaqo in loo qabto rabo waa meesha ay ku kulmaan fiverr okay meesha aad ku shaqaysan lahayd ama xirfadda maanta aan ku bari doono shanta xirfadood oo maanta ama shanta shaqo ee maanta aan ku bari doono si aad ugu shaqaysato fiverr dhexdiisa maxay kala noqon karaan dabcan haddii muuqaalka hore aad soo daawo reali waa ku wariiri doontaa muuqaalkan please muuqaalka hore soo daawo kan jooji markaa tagaayo kii hore soo daawo marka ma raba inaan dib u sharaxo fiverr iyo wuxuu qabtaa kadib laakiin waxaan rabaa intaynu isoo socono inaan hore u socono okay waayahay marka aan wax yar inaan tusiyo tusaale oo kale shanta shaqo ee maanta aan rabo inaan tusiyo kan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa logo design sidee loo sameeyaa loogada shirkad kastoo adduunka jirta waxay leedahay sumad ama looga gaar oo lagu yaqaano shirkadaha qaarkoodna loogadooda markasta waxay ku sameeyaan horumarin sidoo kale shirkadaha adduunka ka jira oo dhan waxay isticmaalaan farta qoraalka lagu sameeyo hal font oo ka mid a oo caan ay ku yihiin
sidoo kalena shirkad kasto oo adduunka jirto waxa jirto kala ra ay isticmaasho okay shirkadaha marka adduunka jiro kala rada ay isticmaalaan haddii salaalo kale shirkadaha ugu weyn Soomaaliya waxa kamid ah shirkada Somtel oo kale Somtel badana adigada SMS oo dhan sida hadda shaashada kaaga muuqato farta isticmaasho oo jira Soomaa background-kaas waa jaalle farta waa madaw kala ra nooc ay isticmaasho sidoo kale shirkadaha waaweyn Soomaaliya ka jira waxa kamid ah dabcan shirkada Hormuud oo kala kamid ah iyada dabcan farteeda oo jira Soomaa waxa ku jiro cagaar waxa sidoo kale ku jiro buluug khafiif ah sidoo kale dabcan saas ay loogadeeda fartaas ay badanaa ku isticmaashaan marka si aad looga u sameeyid meeqa looga shaqeeyo suuqan marka hore xirfada kuwaad aan ku bari doon waa sida looga loo sameeyo laakiin dadka loogada sameeynaa meeqa ku shaqeeyaan aan isla ogaano marka halkaan ay maaneysaa favor kadibna waxa leedahay logo design I will do logo design iskale okay marka logo design raadino dadka loogada sameeynaa meeqa ku shaqeeyaan qofkan wuxuu ku dhahay waxaan ku sameynayaa logo maartay I will design your published brand identity brand identity waa inta ku shaqad farq ku gaar ah oo kugu haboon iyo maxaa lahay color kugu haboon sidoo kale wuxuu ku sameynayaa qofkan iyo loogada intaas oo dhan waa in tusi doona insha Allah haddii Ilaahay raado $100 rabna ka qaado okay the kick starter brand identity marka hadii aad tartid si zaid in lagu qurxiyo oo logo yar qatar lagu sameynayo wuxuu leeyahay $400 kaga qaada sidoo kale hadii aad tartid logo inaad ku sameeyo ninka u jeeda Soomaali ultimate brand identity $700 bis way ay muqaalka marka imow ama muqaalka hadda aad daawanaysid qaybta description ka halkaan la lahaa description ka imow waxaad dhahdaa marka Canva sign up waxa sameysataa account adiga ku gaar ah oo Canva ka sameysanayso link kaas taabo Canva sameeyso Canva marka si aad u sameysatid okay halkaan ay maaneysa marka halkaan timaadid account kaada sameeyso ana hada account ku leeyahay wajiga Soomaa account ku leeyahay marka account kaada sameeyso wax weyn maan accountada sida loo sameeysto wax simple ah waay kaliya gmail kaada ku xirinay bis yaani Canva saas u sameeyseenaysa Fiverr saas u sameeyseenaysa wax fudud waay kaliya iskaan aba dhaysa gmail kaada la taabanay bis automatic saas u sameeyseen yaani macluumaadka toos u soo akhrinaa marka halkaan timaad waxa leena halkaan imo meesha banaan logo design okay okay tamaa fiiri meeqa logo adduunka kamid ah jirtay meeqa logo hada connected anday tan day infinite creative mujda creative design hada logada waxay ogtahay logada oo shirkada meta shirkada facebook iskala logada ay ogtahay okay halka hadda waxa maanayna logo pharmacy pharmacy hada kugu dhaw diriskaada lagu sameeyay maanta ka dambeeyay waana bilaash ugu lacag kaga maqan koorsada free ku sii okay taxanaha la soco kursooyinka midna ku dhaafin hada meeshaan oo kale imaaneysa kan oo kale ku dhaafin yaani waa ku dhaafinaysa oo kaliya wax walba ku diirsinaadi marka halkaan imaaneysa hada farmashiga magaciisa waxa lahaa bakati farmashiga bakati alamvent farmashiga bakati waa kaas mujida bakati farmasi hay loogidiisa waa taasa marka branding ka in kala lagu sheegay iyo farta waxa waaye hada bakati farmasi fartaas uu leeyahay farta halkan ku qoran fiiri tt nomas fartaas mar walba inaa xafisnaad sidoo kale kalarada uu isticmaalo halkan aamaneysa infant halkaas aad tagaysa color code ku waa kan mujida inta yarta ku biisanay fiiri ah waxa ku tusna inta yarta mujida hada bilmitel ka soo qabo kalar kana bedel fiiri waa khalda fiiri kala kala ka dhiga gudud oo kala ka dhiga bakati taas maano saaha dakhalad waa brand isama la doho waa inuu wax soo ekaadaan marka hadii aad artina bedeshid halkaan imaaneysa color code ka hadaa taqaanid pastel ay ku dhameeshaan automatically isbedel fiirde mujida automatically isbedel bakati farmasi had bakati farmasi adoo ka saa looga u sameeyney magaca u sameeyney color fiican u sameeyney sidoo kale day asoo color kale day bakati farmasi kan galkan bakati farmasi qof bakati la duun daawana raalaadaya inu jira laga bakati farmasi aadan bakati farmasi waa kana laakiin farmasi aan aqaan ma day marka si professional leh ne qof kulsaana loogidiisa ugu sameeyay adina waxa ka qaata $700 sidii dad maran maalin shaqeynaa wixii kulay $700 jaah looga ku qaadinaysa marka nimiyo asla soconno waa yahay intaas waa dhirigelin ah saaxiibeyl kasoo gudub shaqada koowaad maanta waa asla qaadanay waa logo design waa taqaan Soomaa shaqada labaad aan rabay inaan kula wadaago waxa waa social media content ama social media posts waa aragta Soomaahan maqaayadaha cuntooyinka badana waxay soo dhigeen xayisiisyo yaani facebook oo
sidoo kale shirkadaha ganacsiga oo dhan xayisiina soo dhigaan facebookyadooda content management ayaa lahaa ama content creation management ama content bosses ama facebook bosses waxaa rata dhe social media bosses boosyada noocaas meeqa lagu sameeyaa horta marka hore wax walba waa tusi taabsi aleh kasoo gudub halkan imow halkan imow social media media boss design mujdan waxaa qofkan ku dhisan garanayaa social media hada inaa wax soo dhigatid okay qofkan hadda $5 ka bilaabaa qofkan $20 qofkan $40 qofkan $40 kale sida loo kala qaalisiin dadku kala jecel yihiin ugu yaa qiimaha yaryahay isdhihin marka basic-ga qofkan $40 ka qaadaa qofkan wuxuu ka qaadaa $25 qofkan wuxuu ka qaadaa $150 waa just inuu social media qoraalada iyo waxyaabaha soo dhigatid ku hagaajiyo soo ma haddaadan social media boss fansaniin example-ka ila fiiri waa shaqada labaad ee maanta aan ku tusinayo kan waxaan ku sameynaa majida qoraal iyo sawir ku hagaajinaa waxaan ku sameynaa halkan ay maana marka waxa maanana Canva halkan waxaan ka raadinaynaa social media post social media post ma wada dhahayno laakiin waxaan dhahaynaa kaba soo qabo restaurant iyo kale restaurant meeqa dhisana ku subax meeshan si fiican meeqa dhisana waa delicious oo kale kan kala soo qaad kan lacag waaya saaxiibyal waxay ogaataan barnaamijka Canva la dhaho bishi waa lacag bishi dhan waa $12 ka waran haddii aad inta aad $12 iska diiwaangelisid kadibna aad bishi oo dhan ku shaqaysid dabcan applicationada ku diyaarsiin sooma kuwa freena waa jira free waa ku sii wadi kartaa inta aad ka baranaysid laakiin Canva sidoo kale waa lacag aad sameysid wax walba aan la mid ku noqonayn marka hadda mid aan lacag ayna raadinina mid lacag aan raadinina hadda kan oo kale lacag laan waa ya kan oo kale lacag laan waa oo jidda sooma baastadii waa tana ii sheeg maxaa lahay wax walba ka bedeli kartaa maqaayada cunto macaan la dhahabis cunto macaan fiiri maqaayada waa tana deh wax walba simple oo mujida cunto macaan deh free delivery naga soo wax okay haddaa meesha intaad tagto sawir aad kasoo qaadi karto okay waa hadda iyo kuusoo diraan okay waay laakiin shiiska ku jirtaa hadda sambuuskan oo kale fiiri xilliga ramadaanka oo kale marka la gaaro sambuuska waa la xiisiya maano fiiri day sambuus macaan badan aan dhahay sambuus macaan badan aan dhahay ma fahanta waa kaasa intan xadheysa ramadaan mubaarak adduunkan waa laga baxnimiyo waa laga faa'iidaysto meeshaana loogada shirkadda kale soo geli kartaa ma fahanta meeshaa mujida loogada shirkadda loogada hadda aan sameyno kale baakaati oo kale soo gelinayna fiirada oo jida sooma ramadaan mubaarak sambuuska waa kaas wax walba okay waa sawirkaas yaa saasaa ku diyaarisay social media post iyo soo dhiganaa shirkaddii laba daqiiqa ku diyaarisay marka qodobka labaad aan hadda barno waxa waaye social media post sida loo diyaariyo ani wax walbaa loo isticmaali karaa sooma wax walbaa loo isticmaali karaa waayahay waxaan rajaynayaa muuqaalkan isagana inaa wax badan aad ka faa'iidi doontaan qodobka saddexaad aan rabno inaa maanta idin fahansiiyo waxa waaye youtube-ka sida loogu sameeyo thumbnail haddii aad taqaaneed sida youtube thumbnail loo sameeyo okay waaye waxaa iidana kuu sheega inaad ku shaqaysan iidana meeqaa lagu shaqeeya oo kutusinaa wax walba aad tusi taabsi waa shaqadii saddexaad kuu sheegaya tii kowaad maxay ahayd sida looga loo sameeyo tii labaad maxay ahayd sida social media post loogu sameeyo tan saddexaad aan kutusana waxaa waaye thumbnail sida loo sameeyo youtube thumbnail shan shaqo oo maanta waa ku shaqaysan kartid youtube thumbnail okay qofkan youtube thumbnail oo ku raba inuu kuu sameeyo waya $10 ka kaca sooma oo jida sooman basic hadii ay rabto inuu kuu sameynayo thumbnailka waa ii sheeg maxaa lahay 4-6 gudood oo kuu sameynaya thumbnailka $10 waay in 3 hours waxta 6 saac gudood waa kan okay hal thumbnail oo kuu sameynaya keliya $10 sidoo kale kan wuxuu kuu sameynaa $45 $90 ka qaadaa toban thumbnail marka hal mid arba inaa kuu sheego $90 haddii maanta toban thumbnail aad samaysid waa $90 hal qof waa markaa discount u sameynaysa kaba soo qabo $10 qaadanaysaa toban thumbnail aa maanta samaysid toban qof aa la shaqaysay toban thumbnail aa u samaysay waa $100 lacaga marka meeqa youtube soomaaliya jirto youtube-da soomaalida dhan waa la xiriiri kartaa waxa dhihi kartaa saaxiib carab inaa thumbnail kuu sameeyo thumbnail waxaa lahaa waa kana fiirdaya haddaa kutusana wax walba tusi taabsiid thumbnail kanaa lahaa muuqaalkan hadda mujida
صور كان أقول رأي ديزاين كان صارن أنت فيديو للجيلين كركيز كان صاره وثمنل قف كأنا فانسيني سوء فهم مركز يوتيوب ليه دواعي وحده هاد ماشي أنا تجيسا قريبت أباود تجيسا كدي بهلك أنا إيمان إسا في إيميل أدرس عليه مفهمت كدي كان بيحين إسا سكيورتي هذا فاير هاندر هذا ليدري دك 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 سيد حساب قمنا أضوا حلو جديد أنا بروحي صب من ده إيميل كله جل حري يوتيوب ليه دواعي سام يوتيوب هلك أسوي كورة إيميل إيميل كاسا لحري وحده ولا أدي كورة لا ثمن اللي نكون سميها ربع طبعاً كي ثمن لنا هلك حبوا حتى طبعاً دور مركز قف بروفيشنال أو يوتيوبر هدوية أو يقان سير ثمن الأشياء غيره أما ثمن المهم ده أوله يوتيوب ليه هدوية قانو حكولي ده أنا أوكي وإله شيء مركز إله شيء كده هو حاضر ساعة لينك الشركة ده فيفر على كل ده وحده هلك أسكت صدلبه شغله فوق قبنا دياروان مركز هلك أسكت صدلنا العقد ماشوا كوب حنا مرة بس أسوي حريري سين مركز مرة حد يقفك مع عميل أهش تعرف أنا هيست ومرة معرفت أشي قبته يوتيوب ثمن يوتيوب ثمن الوقت اسمه جدا اوكي يوتيوب ثمن هذا وكان كبسوق كان وكان هذا في رياح طيب وحول بدون كان سمبل اوكي وجد يا سامع ماشي اصور كذا سوق عشان يسع سؤالك هذا انا عن سمايو اديك وجد دينا ثمن البوبسينا في رياح نيكا سو بدلي نيكا سو بدلي وكا عشيقه كبدل مجدا وكا سلمك كان اسكو بدلي وجد يا سامع grow your business مجد هرمري جناح سجاجة هرمري جناح سجاجة يا طبعا فرصمو وكل عليه فهمت يا وكاس هرمري جناح سجاجة دي كانوا كلو نيكر تاوحر أما هديك لأ كانوا كلا قبناه جناح سجاجة هل كان جيني مفهوم واحد واسك سيمبل هذا هسكو أتكلم أدون كم واحد مجنن سو ماله ده إنه واحد بأونلاين كسيد بين لو شيء وكا قوستين واحد إن لقى شغل سكر ما بقى مثلاً أوكي واحد أنا ديلي بيزا استعماله مالين كسا استعماله ده حن مفهوم وحما عرت أو عير كسر عمان ما عليك استعمال هذا صور كاساس هو ديرسيها وهذا منطقة هذا فيديو وين واستعمال كره مفهمت جاء هذا أنا ثمن المنطقة إنه استعمال كره كلفت فيزا أنا هذا استعمال كره مركز إذا أنا كلا أسمين سا يوتيوب إنترو يوتيوب إنترو قلبك أفراد وها هل حبك لي أنا هذا إلا سعر يوتيوب إنترو ما يغلق شقيا شركة فايفر نجي فايفر إمو يوتيوب إنترو ما يغلق شقيا أنا واحد وتوسي تبسي واحد كل أردة مجنان وحول بوه توسي تبسي واحد أدونك على وش غستان أوكي يوتيوب إنت لفير قف كان وشين تمن دولار قف كان وكنت دولار هذا كان كنت كدولار كان أقول فنو يا قف كان وحول هاي ideal starter package below هذي إسكت هاي وكنت دولار هذي إيه تمارته more engagement package يعني واحد شغب ضل لقى قبلنا وبقول دولار هذي أتا يوتيوب فول باكج هذي يعني يوتيوب أورا تدق فول باكج هو سي بروفيشنال اللي وحاجة جينا هنا وحواي واسكا بقولي كات دولار عليه سامركا يوتيوب إنترو يوتيوب إنترو كليه كقولي مجددا يوتيوب فيديو إنترو ده من ذكر المركز اللي هيجينا وحنا كونسبتيه قليل يصير فكرة ده قليل يصير شغبة على قبرنا يا هذا كانوا كالبليلي لكن براو I don't know إنا استعمال كرنا، ميس استعمال كرنا. هدي برو كوفرين لكو استعمال كرتها. هاد تنا وكلا ده أنا استعماله. ده وح توسي تبسيه كسران ريال لايف. تن هاد أنا استعماله. تعرف لفت كذا استعماله. مركز نمية هو واحد بإنترو استعمال كرتين، واحد بس مية كرتين. سدوا كله إنترويال كله دونا سمية كرتها. قفكم مغالدي سكسور رح موجي كرتها سمية كرتها. يعني وح بدنا سمية كرتها. ما فهمت. يوتيوب إنترو بدنا سمية كرتها. تعرف ما تعرف. مركز حرجينا إلا هاد يرتان. إنا كل وداعي إلى إيو أفر شقق وكل دون ومت كسر لغو شقق سنكره. سيد الله سميع يوتيوب بانر. يوتيوب بانر سيد الله سميع. يوتيوب بانر المحلق وده هرتمر كورس لفهم. يوتيوب بانر أوكي. هذا يوتيوب بانر في رقاف كم حكومة سمينا يوتيوب بانر بقول دولار. فيه. لكن كرتون هوا كان أذ وش قينا. كانوا كلا فيرنا بشين لاتن دولار. هذا كانوا كلا عسكر فيرنا بشين لاتن دولار. سمع أقول وياه. مركا لغو عن بانر كونسبت. الو رهاي كونسبت تيجا لغو هكذا جينا بشين لاتن دولار. سيدو كلا هدي ارتد تو كونسبت اللوجو يعني لبا حبو اسمه برديو كوسو ديرا مفهمت سو ديشن دولار هدي ارتد مركو متقانا
laba kosat logo iyo maaragtay laba banner yani laba xabo oo macnaha full way muntah $45 ba marka saaxiibeyl ee maxaa lahay bannerkaas youtube inaan qof usimeeyo oo kaliya waxa lagu qaadanaa $45 marka waxa rajaynayaa in waxaan fahmi doonaa sida looga shaqeysto waxa markii isweydiin kartaa lacagta aniga aan ka shaqeysto viber sidee yani igu soo gaareysa waxaan waa taxane ama waa musalsal hadii youtube keenay ku xirantahay oo facebook keenay ku xirantahay oo qaybta playlist ga atagtay oo casharada si isugu xigeen aad daawaneysid don't worry casharada hadaysa hadda ku jirin already way iman doonaan hadda waxa laga yaabaa dadka qaar waxay daawanayaan moonta next year oo kale daawanayaan laakiin hadii hadda dadka update ku nala socdaatay it's good laakiin hadii aad dib ku daawatid playlist ga tag casharada si isugu xigeen aad daawo thank you marka saaxiib yaal waka marka shan shaqo waa igahiisiin umaleena su'aasha marka waxay tahay sidee hadaba viber aniga aan uga shaqeysan karaa ama sidee viber aan gig u sameysan karaa ama sidee viber gig u sameysan karaa marka waa kan saaxiib yaa halkaan imaaneysa marka hore waxaad tagaysaa profile-kaada taabo profile-kaada markaa taabatid waxaa kugu soo baxaya shaqooyinka hore u qabatay tusaale oo kale hadda aniga video editing oo kale ayaa hadda halkan ku sameynayay waa hal sano ka hor mar aan train dad ku siinay hadda video ma shaqeynayo of waaye yaa laakiin hadda waa tusinaa tusaale oo kale haddii qofku iska rabo wax iska bilow bilow waxa uu sameynayay $10 waa mar aan dad barat ugu sameynayo waaye caadi uguma shaqeynaynin waa ujeeda soomaa ujeeda okay standardkan waa kan $30 waaye $10 macnaha advanced video editing marka hadda tusaale aan dad sidaan oo kale aan ku barayay oo koorsa aan bixinayay ayaa barnaamijka ku sameeyay marka runtii intaan koorsadaas wadnay qof aan u sameynay shaqo u qabanay qofkii isagana review naga soo bixiyay waa kan ujeeda waa ujeeda aad ugu mahadcelin runtii shirkadan sidoo kale ujeeda annagana u mahadcelinay marka saaxiib yahay waa kaas haddii aad isleedahay ama luqad aqoonin oo ingiriis aqoonin dhib malaha luqad aad taqaanin meeshaan ku sheeg af soomaali waa luqad kamid luqadaha adduunka lagu shaqeysto marka dad badan oo soomaali ah oo qurbaha jooga viver yaqaano dad ajnabi maalba shaqo u dhiibto adiga kuu dhiibanaya waxaa isweydiini kartaa marka sidee u samaysan karaa viver gig ama sidee anigana sidaanoo kale shaqo usoo bandhigi karaa waxaad tegaysaa haddii aada hore shaqo u samaynin waxaa ma jiri doonta hadda tan bowsd waa soo majeedid active waxay ma jiraan ma fahamta wax active ma jiraan hadda soo majeed meeshaas fiiri bowsd tan hadda waa la joojiyey oo training bisa lagu sameynaya inta training awadna qof soo dalbado marka halkan waxaa imaaneysaa create new gig sax marka halkan timaadid waxaa laga rabaa inaad buuxisid overview waxaa laga rabaa inaad buuxisid pricing waxaa laga rabaa inaad buuxisid description waxaa laga rabaa requirements inaad buuxisid waxaa laga rabaa gallery inaad buuxisid waxaa laga rabaa inaad publish gareysid marka ugu horeyso hal shaqo ayaan example ahaan idin tusi doonaa shaqooyinka kalena sidaan loo sameeyaa marka halkan shaqo saa u sameeyay si fiican u fiirso shaqooyinkana sidaa ugu dabaq waxaa rajaynaa taas inay wax badan kaa tari doonto insha allah halkan imaaneysaa tusaale oo kale shaqadan nagu soo dhow maxaa waa youtube package soo maha banner soo qaadinana abalisaan youtube package halkaan imo graphic saas waaye oo hostaga soo ma ama video animation ama graphic design waaye inagu halkaa imo marka imaadida xadhaysaa logo design iska hosgi waxaan example ku tusaa laakiin adiga waa inaan baahida raacid halkan taabo kana halkan taabo kana halkan taabo kasoo gudub banner iska dheh halkan taabo marka intaanu bixiso saaxiibyaal oo intaas soo samaysid waxaa lada safe and continue dhinaca kale ugudbina marka wajida soomaa jahada overview kasoo gudubin qaybta marka waa qaybta lacagta marka qofka iska caadiga conceptiga basic tagaynaa basic marka hore waxaa gelinaynaa intaan ila socoyaa intaasaa gelina basic wuxuu leeyahay two days delivery iyo one revision defil waa two days revisionkiisana waa one time mafahant mool uu basic yahay waa hal revision la ogole kana two concept plus xawaaye asna soo koobiyeysa intaan waxaan example waa adiga saha kubiin san sharci darawaya laakiin example adaa ku tusinaya example adaa taqaanad af soomaali fahmis 2 days gudahood lagu keenay shaqadaada 3 revision lagu ogalaa sad revision waxa laga wadaa saddex mar ay ku xil kartaa qofka soomaa mid ka saddexaad u dambeysa waxa waa 3 concept logo marka saaxiibyalo saa in kugu hagarbaxay igu hagarbaxay video wan share gareeyay saddex qof gaarsiya dhalinyaro badan aan runta rabta shaqooyinka inay ku shaqeystaan
مرك أدين كان عاوي إن شاء الله أجرا كيلي سن حواينه ولا كاو فيديو كان لقيا بإنه كاجا عبال هين دون أجرو أو عن شقيه سن من فهد ده لقيا درونتي و يعني إذا يوتيوب كدا وشاس دنا أو فإذا أنا أنكو قبها دنا مهمة يبغوا هنا حتى ده لقيا ربض إن جعان قبته سيبري عبال نلاقوا هاي آخرا أجرو هن شن لا تصدشن أفرت شن دور طبعا تمن درار رحيس مرك قيمة هكذا كواد حواي كونسبتي كونسبت إنكلود كونسبت ما كوجرت ماشان كونسبت موجود داير تري كونسبت اوكي كان كونسبت مجرتو ها اوكي تو كونسبت اللي كان تن مجرتو نو كبوت تو كونسبت تري كونسبت كان هل كونسبت اسكالي كاو ساغو قيمة هل كان اقول يا مركي قيبتا هوا ساتيكي سا كان واشان لاتن دولار كان نواشان يسادون دولار كان نواشان يو ادي ادار تاكو بزن كرتا مفانت ادي اي شغالة قوانيس I'm delivery يعني is on only حالو لها وندي يكس ترى ومكتاك هل كماني ميغوا طبان دولار كاو ساغو بيزي كان ميغوا طبان طبان دولار كسو درسنا مركز وندي 20 واحد هذا example وياه وندي 30 additional revision extra هالكمر ما وندي حوالي 20 دولار extra revision نو 20 دولار وندي مركز سيدا نصفي عادي تحرع سمي أنا هذا example وكنت سنايا واحد سان سان إلا أصليكم مدهي example الجرب هذا سيدا فهم كلوب بحيلك تسنوا لكن دي هذه سيدا أخرى على دينا حاقض من الجوا مرك أنت هاد محانا محا ها أوكي أوكي هل كان أخرى على ذيك يلون ديسكريبشن كلنا يلون كور waye marka waxa kale ku sheega waxaad kale ogaataa dadka badana fiber wax ka iibsado waxay focus gareeyaan qaybta standardka marka qaybta standardka lacagta ugu macquulsan shaqada ku qabti karta ka dhigo lacag badana ka dhigin lacag weyn leh ka dhigin lacag caadi ka dhigo lacagta aad shaqada ina ku qabti ka dhigo tan oo premium ka ka laaya midka standardka ah macquul midda basic ah badana lama iibsado midda basic ah badana waxa loo isticmaalaa dadka lagu soo jiito ma fahantay marka inta aad dhameysid waxa la daa safe and continue waajida sama sax lagu saar marka laba qayb ka soo gudubna hada qayb saxda amaana sa marka description aad raacinaysa description oo kala daarto xasmay karta halkaan ay ma karta qofkan description kiis oo kala soo koobisan karta koobisan ku dhaya wa soo koobisi karta ee koobisa laba kala ta marka description kaano kala saan wa ka dhig karta hada af Soomaali maan intan qosa geena af Soomaali ka soo qor geena intan hadduu arki doona meesha soo baxays safe and continue gallery ku saar marka gallery waxa soo gali doona saddex sawir soo gali doona sidoo kale waxaan leeyahay ogolyahay hal video sidoo kale waxaan leeyahay ogolyahay hal document inaan soo galsho marka hadertaan waa inaan sharcigan saxeyno marka sidaas sawirada soo gali iyagana saas ay ugu gudbisaa almost there alhamdulillah let's publish your gig and get some buyers rolling in saaxiibey marka waa sida loo sameeyo fiber gig maanta marka waxaan muqaalkan ku baranay shan shaqo oo isla hadda hadii aad video aan si fiican u fahantay aad ku shaqeysan kartid hadii muqaalka aan si fiican u fahmin please saddex mar daawo marka saddex mar muqaalka daawato adiga wax talaabaha qaadin oo muqaalka fahmay oo aragtida ka dhaaracday kadib yaani sida aan ku sheegay samee waxa sameeyneysa linkiga qaybta description ka yaalo ayaa taabaneysa waa is diiwaan gelinaysa fiverr hadii aad iska diiwaan gelin iska diiwaan geli sidoo kale canva hadaa iska diiwaan gelin iska diiwaan geli maanta wixii ka dambeeyayna shan taas shaqo adigana ku shaqeysan karta qof kale oo saaxiibkaana wala wadaagi karta gabagabadii hadii aad rabtid in muuqaaladan oo kale aad la socotid ama aad xiiseynaysid ganacsiga online-ka ah sida online-ka looga shaqeysto fursadaha jira cryptocurrency affiliate marketing online businesses kala duwan please nagu soo bir follow saara page-keena yaani isla markaasina favorite ka dhigo si aan markasta muuqaal ku soo gaarsiino sidoo kale youtube-keena gal subscribe saaro gambalalkana furo intaas hadii aad sameysid waa isla joogina insha Allah markasta waxaan rajaynayaa inaad la socodontid video cusub ogaada taxanahan qaybtii labaad ee maanta ka hadal qaybta soo socota insha Allah waxaan kaga hadli doonaa sidee fiber qofka lacagta ka soo dalbada lacagta uu soo gaari karta sidee yaani fursado loogu heli karaa fiber ka dhaxdiisa
iyo sidee macaamil u heli kartaa. Tan ugu darana waxay tahay sidee macaamil u heli kartaa, macaamil sidee u heli kartaa. Sababta dad badan iska diiwaan geliyay Fiverr waxaad cusub maahan, laakiin aniga sirta aan rabo inaan ka faa'iidaysta waxay tahay sida macaamil aad ku heli kartaa. Marka muuqaalkan qaybta YouTube haddii uu gaaro 1,000 like badan, sidoo kalena dad badan ay kasoo qayb qaataan videogan tartankiisa abaalmarinta, muuqaalka dad badan uu gaaro Facebook sidoo kale saas uu gaaro, waxaan diyaar u insha allah inaan soo dejiyo qaybta ku xigta qaybtan. Marka haddii aad sugeyso qaybtaas, qaybta commenti ugu soo sheeg adigoo dabcan muuqaalka saa u aragtid iyo waxay ka faa'iideen la soo wadaagayo. Thank you very much, aad baan kugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed in aan wada guulaysano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.